bismillah raxmaan raxiim kulanti wanaagsan daawadayaal kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligaan oo kale aad ka daawataan t vga universal anigoo cabdullahi axmur ayaa idiin soo jeedinaya barnaamijkeenna caawa intiisa badan waxaad ku daawa doontaan furitaanka kala fadhiga toddobaad ee baarlamaanka soomaaliya iyo e, guud ahaan xaladdii baarlamaanka ee maanta khudbadii madaxweynaha soomaaliya oo uu kaga hadlay arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka iyo e, matalaadda caasimada iyo e, guud ahaan wixii u qabsoomay dawladda waxaan dhinac kale idin haynaa falanqayn ku saabsan khudbaddii madaxweynaha ama hadaljeedintii madaxweynaha ee kala fadhiga toddobaad ee baarlamaanka federaalka soomaaliya qaybaheen hadnambana waxaad ku daawo doontaan waraysi ku saabsan arinta la xidhiirta toddobada xubnood ee la sheegay in lagu kordhinayo aqalka sare iyo jiritaanka wararka sheegaya in afar dhibic shan lagu qaybsan doono kuraastaas kulanti wanaagsan markale madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya ayaa maanta si rasmi a u furay kalafadhigii toddobaad ee baarlamaanka tobanaad uma ee dowladda federaalka soomaaliya kalafadhigan ayaa dabcan u muuqanayaa inuu yahay kii ugu dambeeyey ee baarlamaanka tobanaad maadaama xilligii kala guurka hadda la galay oo doorashooyinkii loo diyaargaroobayo shaqooyinka ugu badan ee horyaalla baarlamanka labada aqalna waxaa ka mida arrinta la xidhiirta dhamaystirka sharciga doorashooyinka sharciga axsaabta iyo dhismaha golaha adeegga garsoorka iyo shuruuc kale oo muhiim ah waaanawaxaana qorshuhu uu yahay in baarlamaanka labada aqal ay howlahaasi dadejiyaan muddada gaaban maadaama sida ballantu ay tahay ee loo baahan yahay in desembar ka hor la helo in la doorto xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya maadaama desembar sanadkii laba kun iyo ay ahayd xilligii baarlamaanka la dhaariyey howlihiisuna u bilaabay ayaa qorshuhu yahay in la doorto sieeda febraayo madaxweyne cusub taasi ayaana lagu qasban yahay madaxweynaha soomaaliyana waxa uu sheegay in ay ka go'an tahay dowladiisu in ay qabato doorasho xilligeeda ku dhacda hase yeeshee kulankii baarlamaanka qaybo kamida waxaa maanta hareeyey buuq qab qaar ka mida xubnaha golaha shacabku ay ka sameeyeen goobta bal siday waxuu dheceyn marka hore aan idiin soo gudbino mudanayaal iyo marwooyin waxaa sharafii ah inaan maanta oo ay taariikhdu tahay lixda n n aan hadalka dhammaysto sidtrumlansudhegaysanno <laughs> <laughs>

حليبان والباح فريس تحوّل بيننا ذي تاعن حليبان ذي تاعن فلان فريس حليبان كستو هاد التاعن وحولم بديا حليبان قايلنا يفلان حليبان والباح فريس and وحن استعمالا هنا قطب كأن حراصات كا قطب كتمنات ده استعمالا قف والبا وعرين فوضى كوجيرة وحن ولد قمينا حير كسيده وقب وحن قفوا البوم هاي وحيو متاستين وقعاتو فلان قفل البها فريستا داتكا كلاي تاك تاقنها فريستان داتكا فريستا فلان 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 ويسير فلان كالفضل بارلمان كاينو فرانا وحال لجبين ويا طلب كمية دا داستور كا جمهورية دا فدرال كا سوماليا فريستا xyr hoosaadaad leedihiin hala fadhiisto halays ixtiraamo madaxweynaha khudbaddiisa waa dastuuri haddaan dastuurka ixtiraamayno madaxweyneha halla ixtiraamo xishoodkayaan laga tegin mudane madaxweyne khudbaddaadii dastuuriga ahayd baarlamanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya iyo ummadda soomaaliyeed waxay diyaari u yihiin inay dhagaystaan soo dhawow madaxweyne mudanayaalya marwooyin laba qof baa saddex boqol iyo abaatanyoagaaaf duubtay maanta shaqaalo dawladeed hal bil mushaaharla'aan ma noqon askari ciidan hal bil mushaahar la'aan ma noqon idinkaa ugu wacan idinkaa ka mas-uula oo ka shaqeeya xasiloonnidaas haddaydan idinkaa ahaan lahayn xasilooni dalka kama jireen k balamankkulankii furitaan kala fadhiga todobaad ee baarlamaanka soomaaliya ayaa buuqaasi galay markii madaxweynaha soomaaliya la gaaray hadarjeedintiisii inuu kulanka furo inuu kalafadhiga furo waxaase markii dambe la xaliyey buuqii iyado oo madaxweynuhu uu qudbadiisa sii watay madaxweynaha ayaa aada uga hadlay arrimaha doorashooyinka isagoo sheegay inay ka go'an tahay in ay qabtaan doorasho xilligeeda ku dhacda oo nabdoon waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday arrinta matalaadda gobolka banaadir oo uu ka codsaday xubnaha labada aqal inay ogolaadaan inay u oggolaadaan gobolka banaadir inuu matalaad ku yeesho aqalka sare ee dalka waxu sidoo kale ka hadlay guud ahaan dadaallada dowladdiisa ee wax kaqabashada xaaladaha guud ee dalka soomaaliya bal si kooban ayaan markana idiinkugu soo gudbin doonnaa khudbaddii madaxweynaha iyadoo dabadgeded aan falanqayn samayndoono waxaan marka hore aanu mahad celinayaa mahad iska leh ilaahaygii halkan isu kaagi keenay maanta oo noo suurta geliyey inuu shirkaan noo qabsoomo iyo ilaahay naga samata bixiyey caabuqa koroonaha ee aafeeyey dunida oo dhan iyadoo la filaayey inay soomaaliya oo aan nahay dal runtii aada eeu nugul in dhibaato weyn aan kala kulmayno ilaahay baa mahaddaska lahaa oo naga samate bixiyey culayskiisana naga qaaday allah ha u naxariisto dadkii intii ay kuey u dhinto cabuqaas inta ee u jiifta oo u xanuunsana ilaahay ha ka kiciyo sidoo kale ilaahay ha u naxariisto xildhibaan aadan xasan cali aadan jamhuuriya

waxaa xusid <laughs> mudan inaan dalka aan ku soo celinay in ka badan kun iyo laba boqol oo muwaadiniin soomaaliyeed oo kuayiuku xayirnaa dibadaha cudurkan dartiisa uo ilaahayna nagu guuleeyay waxaan u mahad celinayaa dowladda turkiga oo xaqiiqatan maanta ka hor ma imaan dhismahaan ee dhismaha noogu deeqday aada iyo aad yaan ugu mahad celinayaa waxaan sidoo kale aan um <hai> u mahad celinayaa guddoonka guddoonka iyo xubnaha baarlamaanka ee labada gole wada shaqaynta wanaagsan ee muujinaya muddadii saddexda sano iyo dhowrka bilood ahaa ee idinkala dhexaysay hay-adaha dastuuriga ah iyo guud ahaan shacabka soomaaliyeed waxaan qirayaa sida uu sheegay ay sheegeen labada guddoomiye la idinku ammaanaya inaad tihiin baarlamaankii ugu shaqada badnaa oo runtii ansixiyey <laughs> <coughs> huruuc aad yo aad u fara badan aad ku sifowdeen waxsoosa inaad ahdeen baarlamaankii ugu wax soo saarka badnaa weliba iya idinkoo ahaa laba gole inta badan soomaali khilaafaad kama dhammaado marka aada iyo aad yaan runtii idinkaga mahad celinaya si kastaba ha ahaato weli waxaa inoo dhiman inaan dhammaystirno sharciyo aada u badan oo aasaas u ah sidii aan aan ku hanan lahayn kuna gaari lahayn higsigeenna qarannimo mudanayaal iyo marwayn waxaa xaqiiqo ah in ay dowladdan tahay oo markii ugu horraysayna oo la i doortayna aan in bilaabno inaan ihaahno idinkuna aada xildhibaano u tihiin inaad tihiin dowladdii shacabka waa xaqiiqataas waxaa daliil u ah waxaa daliil u ah waxaa daliil u ah in maanta konton sano kadib aada ansixiseen aniguna aan saxiixay sharciga doorashooyinka oo awoodda dib ugu celinaya shacabka soomaaliyeed si ay u doortaan si ay u doortaan si ay u doortaan xisbiga iyo dowladda ay doonayaan si ay shacabka soomaaliyeed u doortaan si ay shacabka soomaaliyeed u doortaan xisbiga iyo dowladda ay doonayaan waxaa maanta aada u fadhidaan aan u fadhinaa inaan shacabkeenna aan ugu <laughs> bishaara aan u sheegno inay dhammaatay xilligii dhiilada colaadda inay dhammaatay iyo dhiigga kuraasta lagu raadiyo oo jjiri jirayna way dhammaatay abnawaxaan u gudubnay xilli muwaadan kasta oo soomaaliyeed uo si xora uu ugu dhiiban doono codkiisa uuna dooran doono madaxweynaha soomaaliya ayuu kaasi ahaa oo hadal ka jeedinayey furitaanka kalafadhiga toddobaad ee baarlamaanka soomaaliya wuxuuna sida aad wada maqlayseen aada ugu dheeraaday arrinta doorashada isagoo sheegay in kontan sane kadib ay ku guulaysteen in shacabka ay awoodii dib ugu soo celiyaan markii uu kalafadhigaasi furmay ayaa xildhibaanadii qaybta ka ahaa buuqa iyo sawaxanka waxay qaarkood la hadleen warbaahinta waxaanse ka soo qaadanaynaa xildhibaan xasan yare oo ka mid ahaa xildhibaanadii qaybta ka ahaa buuqii iyo sawaxankii maanta ka dhacay kulankii baarlamaanka maanta waxay ahayd maalin taariikhi ah waxaa furmayey kalfadhigii toddobaad oo ah kalfadhigii ugu dambeeyey ee baarlamaanka labadiis aqal oo mudaxileedkiis uu dhammaanayo nofembar

iyo amnigii iyo awoodii dowladeed oo gabaabsia w isticmaalayaa in soomaaliya ay ku laabato dagaal sokeya waxaa maqan somalilan wmaa untlan wmjubbalan wma dao aaayma mykaasi wuuu ahaa xildhibaan xasan yare oo ka adl hadlyey markii uu kulankii ama alaritan kala fadhigii toddobaad ee baarlamanka uusoo dhamaaday maanta tuudiaha waxaigula sugan <coughs> senator ayub ismaaiil oo ka mid ah xubnaha aqalka sare senator eyub waa joogtay maanta furitaankii kala fadhigay todobaad maxay kula muuqdaan wixii maanta ka dhacay xarunta baarlamaanka cabdullaahi waa mahadsan tahay inaan stuudiaha universal soo boqdana runtii aad ba ugu mahadsantihiin maanta taariikhda sidai loo asteysneed lixda bisha juun waxay ahayd maalintii uu furmaayey kalafadhigii toddobaad ee labada aqal ee baarlamaanka e jamhuuiyadda federaalk soomaaliya سيدي دستور لوضع اه لابد اقل سيدي جرى و ها افرايا مدحوينها جمهورية فدرالة صوماليا كالفردي بارلمان كوشكا دي سكوس و لابانيو مانتا سيدي و لو بلانسانا اه مدحوينها جمهورية جدون كا لابد اقل اه جدوميا محكمة سرايو جدوك دورشوين كا انت بدن مسولين تا ودنكا و كاسوغيب جالين هلوانا دي افرابنا ودنكي جوي وايد laba boqol iyo konton xildhibaano ku dhow oo labada aqal ah ayaa soo xaadiray khudbadihii si wanaagsan bay ku socdeen markii ay soo gaartay khudbadii madaxweynaha xildhibaano ilaa afar gaaraya ayaa waxa ay bilaabeen inay frembiyo kala soo baxaan jababkooda waxay yeeriyeen frembiyadii intii badneed ee baarlamaanka meesha fadhiyey iyo guddoonkii iyo runtii dadkii soomaaliyeed ee tirada badnaa ay ka fiirsanaye shaashadaha caalamka waxay ku noqotay fajaciso

وقت بالسيء أنت إفرم بيجيرين كلام بيجيرين وإحنا ماشي في اه اللي جي أنت أصل لك كل حي للسعودين اه حالة أفرت أصل اللبنان ساحب بدودة دا سيد وحوضان مركا وضم بين جدونك اه أو رنتي صوب اللي اه قطب كحراسات كإن اللبنان اه كي كون عن تقوها إن الله اه استعمال الدنيا لو فلندانو مركز أي دب وجوكسين اللبنان أو ayagaba naftoodii de u arkeen waxa ay ku jiraan inay khalad tahay markaas madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa dib khudbaddiisa caadiga aad u bilaaamarkaa sawirkii baarlamaanka miyaan dhihi karnaa waxay ka turjumaysaa aragtida isbedeldoonka saad ka war heyso maantana inta badan e t vyada iyo media life ayay ka ahaayeen tirada baarlamanka oo hoolka runtii aada u buuxay eelambarka baarlamanka qaada meesha waawaa lambar aadau fara badan ilaa laba boqol io konton ku dhow waxaa la dhihi karaa tiradii ufarabadneed ee baarlamanka labada aqal waa joogeen afar xildhibaan oo saaxiibo ah oo runtii isku xisbi ah ama isku tiim ah ayaa hal mar meel ka wada kacay waxaa kuu muuqanaysa afartaas xildhibaan oo saro joogta oo farinbiyo yeerinaysa intii badneed xildhibaanada u fadhiya oo qaarkood saaxiibadood la hadlaya si ay dib ugu laabtaan boosaskooda si khudbadda dastuuri madaw kukooban afar xubnaofar il si aad sidaa ka daawatay t va madaweynaha dib khudbadiisa noogu bilaabay waxaa noo surtogashay inaan khudbaddii madaxweynaha ee dastuurigad inaan dhegeysanoudbadi madaxwenammadaxweynaha e sida cadada u ah ee muddadaas e sanadka ahayd ama afarta bilood وحيابه وضنك وقف صومي قرشياش الله فيلاي أي أنت بدن بارلمان كسوقيان لكن خد بده ما أنت وحي يدخل بذي هرة وحي هاد سنة كالجورة أما كالفدي كالجورة وحي واحد سومالي سنة كده وين سنة ذي هذا يدور شوين أو رنتي بارلمان كا بدن أو شرعية يدور شوين كمرسيان شرعية كالسوقي مدحوينة جمهورية ده إن بارلمان كلا بدي سأقل يشعب وينها iyo beesha caalamka oo runtii aada ula socotay dhegna utagyakubadamadawaaalagasuga inuu ka dhawaajiyo in soomaaliya dooraso kadhacayso in waqtigeeda ku dhacayso in hay-adaha doorashada ina qabato dastuuriga uu ah ama gudiga doorashooyinka uu ku amray hay-adaha kale sida caadageed madaxweynahaw mant si offical ah ama lawada arkayy wuukudhawaaqa in soomaalia doorashada ka dhacaso dowladiisana diyaar utaa ina dacdo watigeedana ku dhacayso sidoo kale madaxweyneha khudbadiisa wuxuu la xiriiray oo ka hadlay arimihii ciidamada dibu dhiska iyo magaalooyinka la xoreeyey wuuu ka hadlay arimihii siyaasadda arimaha dibadda khudbadiisa aad bay udheereed runtii inta badan meesha kuma soo koobi karo laakiin waxaa u muhiimsanaa e qodobka e doorashooyinka la xiriirta iyo qodobka la xiriirtay siyaasada arrimaha dibadda ciidamada iyo dhaqaalaha mara waaale hudbad watigeea ku haboon ahyd e waad ogtahay kala fadhigan dabcan wuxuu noqonay kii ugu dambeeyey markaad eegto wakhtigii siduu ciriir uu yahay oo de ma hubno in la heli doono wakti kale oo kalafadhigan inta lagu xero mid kale uu sii furmi doono maxay ay tahay shaqooyinka ugu waaweyn ee idin hor yaalla ee labada aqal laga rabo in ay kalafadhigan ku dhammeeyaan saad ka warqabto hore waxaan u ansixinay sharcigii doorashooyinka qaranka waxaa hadda qabyo ah xeerar xeer nidaamiyaal oo sharcigii doorashooyinka lagu kaabayey oo runtii gudoonka labada aqal a gudi u saareen oorutubnka ahaa mudo sade bilooda shaqo ufadhiay waaadanagasoo dhamaadayaqooyikiloodiramateewaaagudoosiia amauwareejigudooalabada aqalwaaarajea sida ugudaqsiya badan in golaa loo horkeeno oo laga doodola ansiiyo si obabaaak bisha ayadoo sharcidaas naga dhamaadeen gudoomiyaa ama gudiga doorashooyinka heer qaran ay golaaryimaadaan si ajendahooda lairiira doorashooyi uga hadlaan waxyaabaha kale hor yaalla sanadkan ama kalefadhigan la dhihi karo waa noo muhiim waxaawaay inaan soo gebagabeyno dib u egisa dastuurka oo runtii farqadii u weynaa ama qodobadii u muhiimsanaa ilaa toban aan dhihi karo cutub ku dhow hadaysan ka badneen lasoo gebagabeeyey sidoo kale waxaa la sugayaa in lasoo gudbiyo guddigii garsoorka oo maanta madaxweynaha jamhuuriyadda uu ka dhawaajiyey gudoonka aqalki saran uu ka hadlay in mm -hmm. guddigaas sida ugu dhaksiyaha badan ay golihi adeeg garsoorka ay u soo gudbin doonaan cool. marka ma is leedahay dhammaystirka shuruucdaasi sida kan doorashooyinka dhismaha golaha adeega garsoorka dee oo maxkamadda dastuuriga ku jirto iyo kii axsaabta intaba iyado howlaha dastuurka ka dhiman in lagu dhammayn karo kale fadhigan waxaan qabaa waa lagu dhammayn karaa kalefadhigan waa kalefadhi runtii shaqo badanna sugayso saaad ka warqabtid baarlamaankan sagaalaad ama tobanaad aandhaho waa baarlaman runtii shaqooyin fara badan soo qabtay siduu maanta madaxweyna kadhawaajiy sharciyadii u fara badnaa ee golo la marsiiyo ama barlaman mariyo ayaan marsiinay waaan qabaa waqtigeed waa haysanaa inhalla waaa rajen inaa soo gabagabayno sharciyada u muhiimsan dalkan ama sharciga golaha adeeg garsoorka iyo sharcigan dhammaystirka ee de ee e doorashooyinka iyo hmm. sidoo kale dib u eegiysa dastuurka hmm. inshaa allah waxaan rajeenaynaa inaan soo gebagabayno oo noqoto sanad doorasho ama sanad dadka hmm. soomaaliyeed ay baarlamaanka mas-uuliyadda ogigmadeen inaan soo gebagabayno wy waxaad kamid ahayd senator ayub e xubnihii guddiga wadajirka ahaa ee loo xil saaray dhammaystirka xeerarka sharciga ee ka dhimanaa dastuura sharciga doorashooyinka qaranka mais leedahay doorasho watigeeda ku dhacda ayaa ayaa la gaari karaa oo aan dibu dha ku imaanin igedoorashada runtii waxaa u xil saaran hay-ad dastuuria ama hay-ad labada aqal la marsiiyey oo ah guddiga doorashooyinka heer qaran oo runtii waqti badan geliyey cilmibaaris badan ka sameeyey arrimo badanoo technical ah qabsaday oo runtii aan dhigi karno maanta meel fiican ayay wax u marayaan madaxweynaha maanta wuu ka dhawaajiyey runtii qofka u muhiimsanaa oo maanta inuu ka hadlo la sugaayay in dalkan doorasho ka dhacaysa ka hadlay aniga guddigan ka tirsanaa e sharciyadii naloo xisaaray ama xeerarkii naloo diray afarta ahaa oo kal ahaa xeerka e ematalaada maqaamka ee gobolka banaadir aqalka sare xeerka isheek asteenta kuraasta xeerka doorashooyinka ee somalilan iyo xeerka astenta kuraasta labada gol ebaarlamaanka qoontada haweenka afarti waa naga soo dhammaadeen guddoonkii horyaallan todobaiy labaatanka bisha intiisa no hor iman waxaan rajeynaynaa in sharcidaas naga dhammaadaan gudiga doorashooyinkana gacanta loo geliyo oo weliba uu ku jiro sharcigai dib u ogeysta axsaabta wixii intaa ka dambaysa todobai labaatanka dadka soomaaliyeed iyo baarlamaanka iyo beesha caalamka waxay u tahay maalin gudoonka ama guddiga doorashada herqaran laga sugaya dalkan doorashadiisa qaabka udhacayso gord udhacayso faahfaahinta rasmiga ah ayagaa haystay jadwalka doorashada inay soo bandhigaan marka annaga kama hadli karno doorashodana dib a u dhacaysaa ma soo hordhacaysaa lakiin guddiga ayaan kasoo warsugeyna inshaa allah madaxweynaha soomaaliya wuxuu sheegay qudbadiisa kamid ahayd in konton sanne kadib ay dadka shacabkaa dib ugu soo celiyeen awooddii taa ula jeeday in dadku ay dooranayaan dadkii mateli lahaa marka taa macneydama waxay ka dhigan tahay doorashod qofio codaa dhecaysa waa sax wakti dheer kadib dadka soomaaliyeed waxaa loo janis loo siinayaa inay doortaan saad ka warhaysid markii laga bilaabo e burburkii e ama afgembigii dawladii horee sifilka ahayd dowladii kacaanka wiii ka dambeeyey ama dowladii kacaanka otk sanadood iyo sodonki sano burburkaan ku jirnay markii laga reebo doorashooyinkii dadbanaa ee dal ka dhacaayay doorasho kale kama dhicin saaad ka warqabto akuoa dalka waxaa ka dhacday doorasho dadban رنتي مدحويني حسن شير محمود الدولة دي سي حكومة دي سي ما الفي عني وحسو قارسيا الواحد دور شو وياك أول ما مقدشة اللي سكو دور نجري دولة قبل أيدي على التقي ما أنت ما يشي الواحد نلقي سو جاية ما أهن شو وحي لبكون لحي تمن دور شو لو قارئين لابتو أو أه إن نظام إرجاء إن كروشين بدن إن كراسة الإسكولايو in dad badan oo lacag ku soo baxay baarlamanka ay soo galaan si ay dadka shacabka soomaaliyeed ma qabo anigama ma dhihi karo tiradii loogu talagalay ayaa codeynta heli karta ama ka faaidaysan karto laakiin waa inaan bilaawnaa oo aan gaarsiinaa tirada jaaniska u heli karta inay codayso taas oo ah intii isku diiwaangelisa kursi walba inay ka codeeyaan oo ah in goboladii dalka ay dedi toank gobol ahaa dib loogu celiyo kuraastii sadex boqolaatisagaalk xildhibaan ee labada aqal

barnamijka dabagalka wararka ayaa daawanaysaan maalmihii u dambeeyey waxaa socday hadalhaynta la xidrhiirta xubnaha lagu kordhinayo aqalka sare ee la sheegay in ay noqon doonaan xubnaha matalaya caasimadda waxaana kulamo ay lahaayeen guddiga wadajirka ah ee samaynta xeerarka dhamaystiraya sharciga doorashooyinka qaranka qodobada ugu muhiimsan ee ay ka hadlayeen qayb ka ahayd arinta matalaadda caasimadda oo doodeedu ay muddoba taagneed waxaana soo baxday in toddoba xubnood la siin doono caasimada iyadoo oo arintaa ay daba socotay in xubnahaana lagu qaybsan doono afar dhibicshan haddaba gudigaasi wadajirka ahaa waxaa qeyb ka ahaa oo xubin ka mid ahaa sanator cismaan maxamuud dufle oo ka mida xubnaha golaha aqalka sare waxuuna ahaa ka mid ahaa xubnihii matalayey e beelaha dega e gobolka banaadir iyo gobolada kale ee dalka soomaaliya e senater dufle waa ku soo dhaweynayaa intaa kadib arintan aad bay usoo laalaabatay la xidhiirta matalaadda caasimadda guddiga ayaadna ika mid tahay go-aan ayaana la sheegay inuu soo baxay ee ah in la kordhin doono golaha aqalka sare oo matalaad laga siin doono caasimadda afar dhibicishanna lagu qaybsan doono bal horta arintaa mugda ayaa ku jira badan dadkuna way salugsan yihiin siday tahaybismi lahi اaحman الraحim orta waxaa rabaa in aan umahad celiyo televishonka universal iayani maamulkiisa iyo mas-uuliyintiisa iyo wariyaashiisa gaar ahaan waxaa rabaa inaan wariye cabdullahi axmed nuur aan yi sa aan ujeediyo marata runtii bogaadin sida joogtadaa arimaha bulshada yani aad isk shhuliyaan sida bulshada somaaliad a u gaarsiin laha taa markaan ka baxo su-aasha waa su-aal aad u fiian loona baahan yahay cadeymo badan in laga dhiibo waa run waxaan ka tirsanaa guddiga isku dhafka ah ee dhammaystirka shuruucda yani edoorashooyinka oo maalmahaan joogay hotelka ku yaala airoportka dhamaystirkii hawlahaas awgeed runtiina yani guddigaas wuxan ka koobnayn afar iyo toban xubnood sadde toban joogtay markaa guddigaas runtii aada iyo aad wuxuuna ka kala socday qaybaha kala duwan ee loo kala qaybsan yahay ayaa ayaa laga socday oo baarlamaanka ee aqalka sareba ah marka runtii aada yo aad ayaa dood weyn ayey ahayd qaybtii matalaadi waxaana ka mid ahaa qodobo afar ah oona loo soo dhiibay yani dhamaystirkooda qbahaas qodobadaas waxaa kamid ahaa arinta gobolka banaadir io matalaadis ko waxaa ka mid ahaa asteynta yanii kuraasta iyo deegaan doorashada waxaa kaloo ka mid ahaa ama ka mid ahba qoondaha haweenka iyo qadyada yanii waqooyi galbeed somalilan marka arimaha kale runtii si fiican baa yanii adiga n loo soo wada dhoweeyey si wada jir ah arintii waxaa lasoo gaaray matalaada gobolka muqdisho ama gobolka banaadir ama magaalada muqdisho arintaas waxay noqotay aada inogu adkaatay maxaa yeelay muddo ayaan wadna waqti badanaa aan siinay iyadoo yani qodobada aan wadanay oo runtii ahaa anaga qodobka aan wadanana ahaa qodobka kun todobaatan iyo labaad fakradiisaba oo dhahayso si siman ha loo qaybsado oo yani shanta dolad dowlad goboleed iyo somalilan waa lixdaas ha loo qaybiyo saas buu leyahay si siman haloo qaybiyo saas ha loo qaybia wii soa lixda soo araysana gobolka banaadir halasiiyo balse mto xubnihii kale ka tirsanaa guddiga ayagana mowqifkala qaatay oo soo istaagay oo sideed io tobankii gobol arintiia lasku mari waay markii dambena la yii labadii obtionba hala geeyo ayadoo meesh mares markii dambe fikir kale io intii laba obtion la geen lahaa wor obtion lagu midaysan yahay oo midka unoqday obtionka lagu midaysan yahay in la kordhiyo tirada xubnaha

lkordhiyo baarlamaanka dhinacaas laga abaaro iarak odsigaa loo jeediyo g waan waa soo jeedin in lagu daro yani xubno todoba xibnood ah in lagu daro la furo oo contan arta noqoto saa ayen markii dambe qolooyinkii kale aaabti kale io xubnihii kale gudiga gula jirana ay usoo dhaweeee aa gudoomihii gudigana oo ku ansishay an arintaas oooarintaan raba marka hoos iaa ka cadeeyo arrintaa raba hooslan ka saxiia waxay tahay oo aan ka caddeeyo habba yaraatee ma jirin wax lagu soo ballamay ama lasoo go'aansaday oo four pointy fi ah in lagu qaybsado arintaa mjioxubnahaas taasaan rabaa inaan caddeeyo wixii baarlamaanka uu soo jeediyey waa baabkale laakiin guddigayni habba yaraatee ma jirto wax aan isla soo gaarnay oon ka ahayn yanii xub i q hore iyo qodobkaan isku waafaqnay kordhintiisa ama badintiisa kontani afar in baarlamaanka robosalkaas loo jeediyo roposalka markii loo jeediyo xubnahaan todobada ahna soo jeedinta ay noqoto furitaanka waa mid o waliba shaqadeeda u baahan oo ah dastuurkii in dib eegis lagu sameeyo kadibna todobada xibnood oo laga dhigayo matalaada magaalada mqdisho ayadana in proposalaa gudb aaa aiao maidadka qaar waidku dheliaee enatore in idaan si wanaagsan uga haey arinta l xiriirta qadiyada gobolkan iyo in matalaad uu helo in kastoo hadda sida muuqato a wax soo dhadhaweyseen maxaad uga jawaabaysaa eeda noocaas

labadii febraayo oo sanadkan waxaan ahay markii aqalkii hoose ama golaha shacabka uo kasoo gudbay asagoo sharcigii matalaada magaalada muqdisho la socnin uu soo gaaray meesha la yihaahdo aqalka sare waxaa la yihahdaa maamaha waxaa jirto haddii haddii lagu sheegana waa lassheeriyaa haddii lagu sheeriyena waa lassheegaa la yihahdaa anoo rabo taas ugu dal leh ayaa waxaa rabaa aqalkiis hoose markuu soo gudbiyey sharcigii oo shuruucda kale oo dhan ay ku jiraan kana maqan yahay aqalka sare matalaadiisii gobolka banaadir aqalka sare yani matalaadaqalka sare ee gobolka banaadir waxaan ahay ninkii ukacay waa ninka keliya isma faaninayo fanna maha qofka keliya ee u istaagay waa labadii febraayo ilaa hadda waa ku jirtaa maaragtay social media waa laga helya youtubeka e meesha ka sheegay xuquuqda سdx milyan saddex milyan iyo bar xuquuqdoodii haddii shalay la duudsiiyey shalayna waa la duudsiiyey maantana kuma qorna sharciga kuma qorna lagumana soo darin taasna waxay ogtahe hadana mar kale in la duudsiin rabo mudana guddoomiye inaysan arintaas arrin meel marcen noqon karin xuquuqda saddex milyan iyo bar sida u qabo sharciga dastuurkeena la qabo in lagu adeeyolagu cadeeyo laguna daro loguna qoro ayaad soo jeddabanofki soo jeediye ah marka qofki markaas qofka keliya oo waliba soo jeediya oo arintaas ku dhiiraday oo ka hadlay meeshaa haddaan ahaa hadda yani sabab aan yanii aan u dabcinna ma dhici karayso maxaa yeelay haddeeba yani sababta loogu soo darayba waa lagu soo daray markaa sharcigii guddigii guddoomiyihiisii ayaa bisha sideedeedii febraayo ka akhriyay maalintii kale laskusoo noqday shuruucdii laogolaaday wuxuuna sheegay soo jeediintii o uu soo jeediyey profesor cismaan maxamuud dufle ee ku saabsaneed matalaada aqalka saareed ee gobolka banaadir waa waa lagu daray aba waa lagu daray taas horta aniga sharafay tahay ummadda aan matalaayna sharafay u tahay ummadda dhanna oo runtii u arkayso magalada muqdisho karaamada ee leedahena sharaf bay u tahay marka taas awgeed ayaan waxaan leeyahay dadka yani waxaas ku hadlay inaysan taariikhdaas la socnidadaalkeen markasta wuu sdaa dadaalkeena mar kasta taniya waktigaas waa socday haddoo waliba fursad u helnay oo aan guddigii ka tirsanahay

ama ay aqalka sare matalaad ka ka siiyaan gobolka banaadir sideed u aragtaa arrintaas runtii maanta madaxweyne maxaamed abdullaahi farmaajo yacanii khudbadiisii ayuu kusoo diray runtii oo weliba arinta matalaada egobolka banaadir aada iyo aad baan usoo dhoweynayaa oo weliba si kalilaablan kusoo dhawaynayaa maxaa yeele weliba hataa wuxuu sii raaciyey oo weliba karsii yanii recommendation uo kasii codsanayey labada aqal inay arintaas ay meel mariyaan magaalada muqdisho yacnii way mudan tahay weliba uu sii raaciyey faallooyinkaas aada yo aada ayaan usoo dhaweynayaa waxayna tahay runtii inuu yanii runtii aada yo aad yanii u dareensan yahay yanii xurumadda iyo karaamada ay leedahay ee gobolka banaadir a magaalada muqdisho waliba soo sii sheegay inay tahay magaalada uo ku dhashay oo weliba si astaan gaaray u leedahay iyo yani karaamo gaar ah aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa arintaasna anigoo weliba arrintaas <coughs> madaxweynaha kaampa qaadaya ayaan labada aqal ee baarlamaanka aan uyani codsigaas usoo jeedi anoo daba socda arrintaas madaxweynaha codsigiisii in arinta guddigayna uu usoo jeediyey o proposalka an usoo jeedinay inay meel mariyaan aanoo weliba ku waafaqsan arintii codsigii uu soo jeediyey madaxweyne maaa abdullahi farmaajo aada bu uu mahadsan yahay kaasi wuxuu ahaa e senator cismaan maxamuud dufle oo ka mida xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya oo barnaamijka dabagalka wararka igala qeyb gelaya qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeenii caawa tan intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo